وش وي سعتي بيغانادا اسمالك سوجيد ان وحان مقلي ان waxa jira nin abdi xaashi la dhaw ka soo jeeda bilweynta habar jeecle oo calaacala bilaabay dhulbahanto xigaal baynu nahay tolbaynu nahay muddo fara badan xigaal dadka ku leefay laakiin abdirsaaq khaliif oo ah gudoomiyihii asal meesha ugu shaqeyn jiray markii dambana reer tolki raacay ayaa hadal qiimo iyo qayle ku difaacay reer tolki abdi xaashina runta uu sheegay dhahayna hadda dagaal soo qaadan habar jeecle shan farood iyo calaac السلام الله عليكم أمد الصومالية ملك سادافا ديوك جوكتان سودو هذا سودو هذا سودو هذا سودو هذا tan iyo dabcan 22kii agoost 2023 markii argagixisada Soomaaliland laga soo saaray godki goojacde maraaga ilaa xagal 10 digrii ahayd ay isku bedeshay 280 km square oo markii ciidamada reer Khatuma ay u jihaysteen galbeed waa markii aadeen waa markii tuulo sabakaab arri cadeeyay iyo goori gumeys dhamaan agayigii beelweynta dulbaanta ay ka firxadeen maleeshiyaadkii argagixisaraysa alaan waa markii la soo afmeeray 15 sano dulmiga ay isaaq alaan kula dhaqmayeen beelweynta dulbaanta waa maalinkii kun askari laga dilay halka kun askari laga dilay almost laga nahay ugu yaraan kun iyo dheeraad ama habiis oo tarab tarab ah oo magaalada Laascaanood soo gaaraya heerba heerbay maraysay oo xaaladu marba gees bay maraysay oo nimankan argagixisada ah ee Soomaaliland muddooyin fara badan way cabaade jireen waana la laayay waana la xasuuqay hawshu way socotay deegaanada Soomaaliland ka soo jeeday waxaan maqlayay waxaa jira nin abdi xaashi la dhaw ka soo jeeda bilweynta habar jeecle oo calaacala bilaabay dhulbahanto xigaal baynu nahay tolbaynu nahay muddo fara badan xigaal dadka ku leefay laakiin abdirsaaq khaliif oo ah gudoomiyihii asal meesha ugu shaqeyn jiray markii dambana reer tolki raacay ayaa hadal qiimo iyo qayle ku difaacay reer tolki abdi xaashina runta uu sheegay dhahayna hadda dagaal soo qaadan habar jeecle shan farood iyo calaacala ba diyaar inay Abdirsaaq Khaliif waa nin jaamac siyaada waa nin warsama cali waa nin heer guuleed ah ee ku xisaabtan Abdirsaaq Khaliif wuxuu dhahay habar jecloy shan farood iyo calaacal weeye xaaladin muqaal ayaan kaaga hayaa mar saddexaad iyo mar labaad soo dhow haddii hore nolo joogtay sharaf iyo karaam kor kaada haato haddii nagu cusubtay inaan nagu soo biir baan ku leenahay soo dhowada meelka sadafaa diyada ka joogtan tan iyo 25kii agoost 2023 maalinkii geeyiga beelweynta dulbahante laga saaray dabaqoodhigii iyo qurunkii nijaasta ahaa waa maalinkii weyn dadka degan mandaqada SSC waa maalinkii la soo afmeeray gumeysi 15 sano in ka badan ah waa maalinkii kun askari oo isaaq dhagta dhiga loo daray ilaa iyo haddana baqtiyadoodii maalinkii 18aad darafyada magaalada Laascaanood laga soo ururinayo iyagoo ugu geeriyoonaya gaaji iyo harada dhuuxadoodiyad cararkii firxadkii ay galeen waa maalinkii la soo qabtay mujrimkii weynaa ee Faisal Orud ayaa Faisal Cabdi Bootan xalay social media waxa soo galay belwenti habar jecelo oo cabaadayso oo leh Faisal Cabdi Bootan baladil Faisal Cabdi Bootan waa la dilayaa taas easy way waa la dilayaa anaa ku sheegay anoo gaasa ku sheegay maanta meel ku sii qoro Faisal Cabdi Bootan waa dil waa dil waa dil waa dil Abdirsaaq Khaliif Ahmed radiyallahu anhu ilaahay ka raali noqdo ilaahay noo daayo adeerkay Abdirsaaq Khaliif Ahmed Dowdar halgama halyay waqti adag iyo waqti kalaba dadkiisa u heeliyay qalin iyo afna ugu heeliyay halyay taariikhdu ay markasta xusi doonto halyay ku sidkan sumada minnimada iyo tolima jacaylka beelweyn dulbaante abdirtayaan ka hordhicin muqaal ayaan kaaga haya Abdirsaaq Khaliif ayaa dhahay habar jecloy hadda dagaal soo qaadid shan farood iyo calaacal u diyaar garow muqaal ayaan kaaga haya dadka deegaanku midnimay ku waajiheen waxaa ka mid ahaa dadkii horan qaaday waqti hore oo bishii January barnaamijkaas u diyaar garoobay anigoo arkay inay dadku xaq u leeyihiin inay isweydiiyaan dhibaatada ku dhacaysay iyo cidda ay kaga imanaysay sidii lagaga jawaabinayay aad u khaldanayd ilaahay mahadiyo 25 bisha August waxay isbeddel aad u ballaaran iyo guul ay gaareen dadka ku nool goboladaas SSC Khatumo ilaahay baan ugu mahadnaqayna marka koowaad
waxaan runtii aan isleeyahay sababta ugu weyn waxa isku dhaana waa dulmiga la geysanayo ba sabab waa marka laga yimaado wax walba ilaahay wuxuu ku xaqiijiyaa gacmaha bini'aadamka ee dadkii u kacay marka laga yimaado laakiin dulmiga la geysanayo uu ku dhacday marka inta laga gudbo hawlaha noo yaala waa hawl aad u waaweyn marka koowaad waxa noo taala xasilinta deegaamadii dagaaladu ka dhaceen iyo sugidda amnigooda arrinta koowaad ee noo taala weeye arrinta labaadna maadaama ay muuqato weli dadkii dhibka geystay inaanay sabrin inaanu adkeynin difaacayaga ina waa arrinta labaad ee noo taala waa tahay arrimaha inoo yaalla intayna meydi yaalla intaanu soo aanan gelin waxaan rabaa inaynu ku noqono kol kale waxaan rabaa cabsaaqow dad ku daawanaya soomaaliya in aad dhex geyso adigoo madaxa oo guddoomiye ah oo hargeysa magaalada la yirahdo magaalo ammaan badan lagu sheego jooga laascanood baa timid xabad baa kugu haysatay sideed bilood qofka ka maqnaa fursad bal waxaad u siisaa inaad ka waranto waxyaalihii adiga masqaxdaada ka bixi waayey ama ha noqdeen waxyaala isbedel oo aada filaynay inay dhacaan ama ha noqdeen jariimadii iyo dhibaatooyinkii meesha ka dhacay bal in yaroo dhexgeyn oo tafaasiil dhacdooyinkii meesha ka dhacay mid iyo laba iyo saddex waxaad ka xusuusay waxyaabaa runtii xusidda mudan waxaa ka mid ahayd markii aan imid waxaan bixiyey interview aan b b c la siiyey 2 January oo aan ku tilmaamay habkii loola dhaqmay dadkii mudaharaaday 7-ka Oktoobar inay khaldanayd oo Turkiga jooga marka aniga oo Turkiga jooga ciidamadana magaalada in laga saaro lana dhegeysta dadka bulshada arrintaa iyada ah waa laga damqaday oo maamulkii markaa uu ka damqaday markaan inu kulan baa magaalanay madaxweynaha maamulkaas waxaanu ku ballannay wax kastaha jireen war deegaankii anaga aan soo qiimeeyo qaabka wax loo wadan wax laga bedelo runtii soo noqoshadeedii waxba kamay bedel waxyaabaha runtii qaadan waaga ahaa waxaa ka mid ahayd inuu arkayay muuse wax walba in cudud ciidan lagu xallin karo aniguna taa aanu ku kala duwanan aada iyo aada aan ugu kala duwanayn waxyaabihii soo maray dabcan muuqaalka halkaas ayaan ku joojinayaa inkastuu aada u dheer yahay cabdirasaaq khaliif axmed adow dir ayaa jawaab waafiye siiyey ganacsatada iyo siyaasiinta beesha habare jecle ee munaafiqiinta ah ee kala hadlaya cabdirasaaq khaliif axmed dowdar wuxuu dhahay haddii aad weerar soo qaadaan isaaq oo isgarabsanaya ama habar jeclo 5 farood iyo calaacal diyaar weeye markastana ciidamada iyadu waxay u taagan yihiin difaacidda deegaanada ssc khaatumo waxaan arkayay dad kale oo si khaldan u fasilayay guddoomiyaha golaha baarlamaanka dowladda Puntland hadalkiisii oo si khaldan u fasilay taasi horta aan iniga jaahil saaro rubaanta waa majirteen oo rubaanta ee taas ogaada markasta iyo meel kasta joogtaan laba ninoo walaala dhexdooda lama soo galo habar jecliye habar awalmiyan dhexdooda soo gala jeegaan iyo balay samaysteen annagu weliba kuwa waa isaga sii dhownahay maxamed harti iyo siciid harti baan u sii simanaa marka waxaan leeyahay joojiya munaafaqada yar ee bugta aad wadaan gudoomiyaha golaha baarlamaanka dowladda Puntland hiliyo hoba Puntland waa nasiisay ilaahayna ajar iyo xasanada siiyo majeerteen waxaan leenahay boqortooy weligii jiro jooga madaxiinu kor ahaada anaa ina leh nin landheera nin walaalkii uu yahay maxamed majeerteen dhiciil ma qabayo afku kursi ugu taagaya marka waxaan leenahay hore u socda madaxiinu kor weligiina ahaado hiliyo hoba sidoo kale su-aal waxaa la weydiiyey cabdirasaaq khaliif axmed dowdar ahaa Puntland iyo khaatimo maxay kala noqon doonaan wuxuu dhahay laba maamulo walaalo is ag degan bay kala noqonayaan taasina waa runtii amba waa ku raacay laakiin dad urgufyaha ayaa wada in ay dabcan ereyada ama si khaldan hadalada u fasilaan dadkaasina ha la yaabina waa argagixisana muuse juudaan baa soo diray waxaan arkay kuwa sarqaaminoo habar jeclaa oo facebook ka qaylinayo amiir in la dhoosaqaana ninka amiir horta ma taqaanin waa ninka keliya cunugiisa wasay intuu cunugiisa 16 jira naag mooday buu ka taagay noocaasoo kalaa qaylinaya war faysal cabdi bootan addoon buu ii yahay addoon buu meel buu iigu jira waa hadiya haddaan dili karaa hadhow baan dili karaa xilli alaale xilligaa rabaan halkaa ka toogan karaa laakiin inaad qaylqaylisaan in aad mashax inaad cabaadaan dagaal baanu qaadaynaa dagaal yaka manin baa haysta biyo kamaan baby soo dhowow baan ku leeyahay ilaahay inta si wax loo dilo ilaahay waa nabaray ilaahay sida intaan ku dilo baan aakhiranala ilaahay wanaka dilay tan kale qodobkeena ugu dambeeya sheekaan idinla sheekaynaya nimankan argagixisada somalilan jabkooda inay qarsadaan bay rabaan tusaale ahaan
dagaalkii 6 Febraayo ka bilowday laascaanood darafyadeeda ee dagaalkaas oo lagu madhay oo dabcan kumanaan ay u gudgaleen kumanaan ay xubnahoodu muhiimka ku waayeen aan bal kaaga sheekeyo qisadan koobaad ee sida ay ku jabeen cadawga argagixisada Soomaaliland bishii 3aad ilaa bishii 4aad ayaa waxa dhamaan laga wada toogtay ciidamada shabsuutarada ee gaarka ay madax ka wada toogteen saraakiishii horka cisay dagaalka bishii 3aad iyo bishii 4aad saraakiil iyo saraakiil ku xigeen ayaa la waray godka goojacday iyo darafyada magaalada Laascaanood dagaal alaala dagaalkay soo qaadaan ninka ugu muhiimsan baa la dilay bishii 4aad ilaa bishii 5aad iyana waxa la dilay saraakiil ku xigeenada iyo gaashaanlayaasha bishii 5aad ilaa bishii 6aad ilaa 7aad waxa marka la ugaarsanayay ee ciidamada ninka ugu tunka roon ama ninka shabsuutarkay meelaha fogfog saaran bishii 8aad ayay ciidamo habeen bishii 8aad 15-teedii bay ciidamada gaarka ah ee reer khaatumo u daateen godka goojacade godka goojacadana dabcan waxa la moodayay in ciidan ku haaray godka goojacade waxa la soo arkay in khamri uu yaalo naago ay la tumanayaan ay iska mashquulsan yihiin gaarkoodu iska hurdo khamri cabayo ciidamada reer khaatumo waxay go'aansadeen maalin jimca inay soo afjareen gabigooda maraagay ka bilaabatay goojacadana waa ku xigtay ilaa galbeed lagu ciirsaday nin aan ka dilay 17 sarkaal oo garbacas ah muusow ama isaaqow ma xasuusta saraakiisha garbacaska ee guutadii dhufay iyo guutadii hebel hebel iyo dolaal iyo maxaad ka xasuusta horta saraakiishan leenay bal commentiga igu soo qoray inta sarkaal ee isaaq ee gacan rubaanta ku baxday tiri xadi male inta nin garbacas aan toogtay tiri xadi male waxba lagu soo hirtay ee maxaa ka soo horay laascaanood irsanadiis laascaanood waa hooyiga dhimashada laascaanood maalinka dimaanaysid u diyaar garow in halka laga toogto sababtu waxay tahay laascaanood ma meel lagu soo ordo meel ciyaar ciyaarana maaha caruur yar baan arkayo fara badan oo dabcan iyana cabaadaya oo saara nala yeelay intaan ku dilo baan aakhira waxaan doonaa aakhirana leen ilaahay oo naga dilay marka waxaan ku leenaa soo socso sidoo kale maqaal degdeg ah oo ay soo saartay dawladda khaatumo wali waxaan u maleynaynaa in mustaqbiisa kayd afayeenka maleeshiyaadka SNM in lagu jiro qorigii naasir ee uu adduunka ku lahaa wasiirka saxaafadda dawladda Hitler Joseph Goebbels lie until people believe you salahan ninkan Joseph Goebbels and Goebbels baa la dhahaa wuxuu dhahay been sheeg ilaa dadku ay ku aaminaan ciise kaydow ilaa goormaad been sheegaysa been sheeg oo beenta ku celceli si dadku run ugu qaataan warkaaga laakiin waqtigaas waa uu soconayaa waayo caalamka hirarka mawjadaha raadiyoga ayaa laga qaadan jiray wararka laakiin nasiib daro afiyeenka argagixisada maleeshiyaadka SNM ciise kayd waxaa dhalada u sito saqradu ilowsiisay in caalamku yahay dhareer internetka satellite-ka uu dul joogo ee uusan ahayn xilligii wasiirkii warfaafinta naasiga dawladda khaatumo ayaa soo saartay waxay tiri soo saartay inay ku sheegtay in ku dhawaad 600 argagixisada soo galay laascaanood khaatumo waxayna arrintan horta waa nafsi siyaasadeed 600 oo al-shabaab laascaanood soo gashay marka been haddaad wadaan ama been aad sheegaysaan been run baa loo sheegaa haddana nafsi siyaasadeedka iska daaya haddaad wax iska celin kara weydeen waxaad tiraa dhulbaan waxba iska celin karno bilaay tawfiiq xabadda waa laga deynaya waxaan arkayay qolyihii habar jeclo iyana cabaadayo la ciidamada laga dulqaadayo male adkaysi lahaa ma afeef dambe warbaahinta deegaanka hal mar eegi doono isku tashi ka bacdi tan iyo 2022 ilaa 2023 waa markii dadka degan mandaqada SSC ay isku tashadeen iskana dulqaadeen rajiimkii diigi cabka ahay ee iidoorka oo dad sarqaansan had iyo habeen 24/7 in ay drugs cunaan ama bala ay cunaan ayaad u malaynaysaa waa reer dhan oo wada sarqaansan oo qof celinaya male cuqaal nafla male culimo male waa dad shayaadiin ah tan iyo shan laatankii agoos ilaa hadda inay waasheen baad mooday ciidanka fasax ciidan buu hayaa walaal ma ciidan buu hayaa
والمقالك خاص فكر كذي ولو ذاك لايك يكون تبى نصوت دادي عبد الرساق خليف محوداي هدي هذا السؤال وعشان هتحبت سوري دان شن فراضي على علو ديار جروب يدورو تشوف